alaam alaikum maali wanaagsan runtii waxaan aad iyo aad horta ugu faraxsanahay maanta in aan goobjoog u noqdo weli ma arag qof soomaaliyeedoo meel intuu soo istaago abologi bixiyey oo yidraahdo horta qalad baan galay marka horta waxaan ku faraxsanahay en cusmaan t maanta uu noqday en uu furay en cashar cusub in maaragtey qof walba oo oo goobjoog u noqdo kalad in uu maaragtay abologi bixiyo ou yidraahdo qalad bay ahaayeen waaas مركرونتوا حنإلى إيه هرتا مرلاوات بالهرتا سعب كأنو قلتوا النبى. أنا هرتا إن أحمد سمنتر إنك سمنتر قفل <applause> بعبد أويري كل أحمد سمنتر عبد قدر يعني سيف عن مارك توجه دونو اللي سومالي كتاعن لكن وحن جعلها إن وحي وحير هرتا في عن قفل وح أسوق وقنت <applause> <applause> ولا يها إنه وحن من سنة سومالي هاي ستو وحياة قفل سياسي

waxay la tahay sanadadii hadda ugu dembeeyey waan aragnay n dad badan ama caruur ku dhalatay deformed iyagoo ah oo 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 siyaabo kale waxyaabo aan hore loo arki jirin ama ha noqoto burooyin waaweyn ama ha noqnoqoto ncongenital diseaseska oo en caruurtiyo en si kalea ay dhalanayaan ama ha noqotoba hadda lix qof oo waxaa jiro n kulley kulligiin badankiina waa taqaanaanan u malaynayaa cabdi muuse n maxay uu keenay oo kulligood laga wada qalay burooyin aad iyo aad maaragtay u waaweyn oo carruur iyo dhallinyaro intaba leh marka waxay la tahay runtii een hay-ado sameeyey sahan ku maray soomaaliya gaar ahaan hay-ad hadda an xamar ku baysgaraysnayd laakiin hadda aana imealadoodii aysan shaqaynayn oo aan u malaynayo labadii saneee lasoo dhaafay dagaaladii socday inay wax u geysteen oo sahan u diray yoshaqaalahoodana ay tareengareeyeen green peace oo germany ku yaalo waxay heleen afar iyo toban haamood oo xeebaha u dhexeeya keliya marka ilaa iyo kismaayo afariy tobanki haamood markii la teasgareeyeyna waxaa la ogaaday inay yihiin nuclear iyo chemical wast

n marka waxay la tahay in aan ku darno sida en cusmaan malay uu u sheegay en wadahadalka in aan ku darno taasna sidii wax looga qaban lahaa n sababtoo a waxaan ubaahan nahay horta n waxqabadda lakiin waxqabadkaas horta waxaa ka horeeyo in la helo habdhis shaqeeya iyo system dawladeed oo shaqaynaya sababtoo ah hadii aysan jirin dowlad shaqaynaysa dee badii cidno ma laha marka hadda soomaaliya baddeedana waad aragteen kaluumki iyo kheyraadkii badda n n olo walbaa maxaa la yidrahda iska kaluumaysato oo qaadato oo weliba isticmaalo so, qalab aan maxaa la yihaahdaa waa hore laga mamnuucay dunida oo aan la isticmaalin sababta oo ah wuxuu qalabku xaalufinayaa xitaa ukumihii iyo waxyaabihii kale e ee hoos ku jiray marka waxay la tahay in aan horta ku darno daayoloogala samaynaayo arrintaas n tan kale ee ee dhibaatada taagan arintaas maxaa laga qaban karaa waxaan aaminsanahay horta in ay annaga anna haddii aan nahay shasiyaad waajib nagu tahay in aan wax ka qabano gaar ahaan dadkeenna dibada joogoy cod e, ka leh in aan ka hadalno in aan wax ka qorno in aan dunida ogeysiino dhibaatadeeda si wax looga qabto oo maraakiibtan maalin walba qashinkooda geynayo soomaaliya in maxaa la yidhaahdaa laga sameeyo tallaabooyin maarata wax ko-ool ah laga qaado midna waa mid e, daryeelka deegaanka oo sidee anagu u daryeeli karnaa deegaanka horta kaan ku nool lahayna waa inaan aan maxaa la yidhaahdaa daryeelna kii waddankiina in dadka wacyigelin iyo loo sameeyo iyo maaragtay n la baro sida loo daryeelo deegaankooda sababto oo ah soomaaliya maadaama dhaqankeenu marka hore inta badan xoololey ayyihiin xoololeydu meesh roobkaday u guuraan marka meel walbo ay tagaan intay xalufiyaan ka tagaan marka sidee maxaa la yidhaahdaa dadku ay dhulka e, e, xiriir ula yeelan karaan marka hore oo n n in aiyo sidai ay e isaga dhowri lahaayeen meelaha gaar ahaan nlagu sheegay sunta ama contaynaradiiba ay e bannaanka usoo baxeen oo ilaa iyo sagaashan iyo labadii dhowr contaynaro sawirowaajiro uh, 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 aan badan oo aan hayo oo contaynaradiioo bannaanka yaalaah marka sidii dadku ay e isaga dhowri lahaayeen waxyeelada ay e gaarsiin karto nnsuntaasi n tan kalena waxa waaye n uh, in la isla xisaabtamo oo lala xisaabtamo

in la qiimeeyo maaragtay dhibaatada ay gaarsiiyeen suntu gaar ahaan xagga caafimaadka oo dadka iyo dunyada uu ku leeyahay n markii aan tegey soomaaliya wuxuu ii sheegay dhakhtar shan iyo labaatan sanne dhakhtar ahaa in maxaa la yidhaahdaa sanadyadii hadda la soo dhaafay ee ugu dambeeyey inta qof ee kansar qabtae soomaaliya oo uu arkay uusan intii haddii la isku daro noloshiisa intii hore uusan hore uu arag oo macnaheedu uu yahay inay aad iyo aad u fara bateen

ama ha noqdeen kuwa environmental agencieska in xiriiro lala sameeyo si ay uga hadlaan dhibaatada soomaaliya n haysato oo midna annagu aan isu geysanay midnana loo geystay iyo in soomaalida dibada joogtana ay runtii aad iyo aad maadaama hadda waddankii aysan jirinba n dawlado xoogle oo shaqaynayo inay isku taxluujiyaan sidii wax looga qaban lahaa n n oo adduunkana ay ay uga hadlaan marata dhibaatadan jirto iyo wax ka qabadkeeda marka intaas ayaan kusoo gebagbanaya n markaa khera idin ajena waaan kaloo rabay in aan idinka marata cudur daarto in aan dhqso bixi doono sababtoo ah iyadana waxaa jirto xaflad kale oo lagu qabanayo university of minnsota wilhall oo kusaabsan dhaqanka iyo luqada soomaalida